السلام عليكم أصحابتي كسو دواذا channelka aad umahadsantihiin walaalaha nagu cusub waxaan leeyahay kulligiin soo dhawaada insha Allah qaybtan waxaan kasii hadlaynaa qaybtii ahayd the authoritative parent waalidkan parenting stylekan markaa leedahay waa waalidka ugu macquulsan caruurtiisa markuu korinayo sida ugu macquulsan oo ugu wanaagsan ugu korinaya halkan waxaan rabaa marka inaad kaga sheekeeyo sidee ku garan kartaa inaad qofkan tahay iyo haddii aadan ahayn sidee ku gaari kartaa inaad qofkan noqoto because meeshan waaye meesha loo baahan yahay inaan imaano markii aan Soomaali nahay communitygeena waxyaabaha aan caruurta rabno inaan ka dhisno oo aan rabno inaan u diyaarino waa inaan noqonaa dadkan the authoritative parent marka cilmi baaris badan lagu sameeyay parenting stylekan markii aan leedahay waxaa tahay waalid macquul ku dhaqmaayo sida macquulsan ugu dhaqmaayo ilmihiisa la hadlaaya ilmahaaga qalad way sameynayaan because bini aadan waaye laakiin waxaa tahay waalidka ilmihiisa markuu qaldamo sixi karo fahansiin kara sababtii uu qaladka uga dhacay fahansiin kara qalad muxuu yahay fahansiin kara qaladkaas uu galay siduu haddana uga fakari karaa qaladkaana uu samayn karin marka fikir badan meeshan ku jiro ciyaalkana halkan waxa la sameynayaa waalidiintan waxay ku dadaalayaan inay caruurtooda maskaxiyan u koriyaan iyagoo feelingskooda dareemahooda maskaxdooda wax walba oo qofkaas bini aadanka hortaagan ku saabsan ixtiraamayo insha Allah marka haddii aad nagu cusub tahay subscribe haddii aad nala joogtana aad ugu mahadsantahay soo noqodkaaga hadda marka halkaan ka sii wadaya example-na waan siinayaa marka ilaa iyo video-ga ka dhamaado ha ka tagin haddii kale ma fahmaysid hadalkan ka hadlayo insha Allah okay marka waalidkan waa waalid macquul ah sidaan u sheegay midda kale waalidkan caruurtiisa wuxuu ku caawiyaa inay mataqaanaa iyaga is caawiyaan independency marka waxay sameynayaan ilmaha markay yarar yihiin waxay u ogolaadaan inay iyaga ciyaaraan way u diyaariyaan qaabkay u ciyaari lahaayeen waqti ay siiyaan inay iyaga maskaxdooda ka shaqeysiyaan mana dadajiyaan ilmahan waxa la tababarayaa waxay tahay ciyaartaada markay ku dhamaato halkan marka la yiraahdo waqtigii waa la gaaray hadda aan isku diyaarin lahayn ama cashada isku diyaarin lahayn ama bixitaan marka loo sheego routine-kooda ku xiga ciyaarta inay xareeyaan xitaa way fahmaan because sidaas lagu soo koriyay marka dhibaato badan waalidkii ilmahan kama dhex taagna because waalidka xasuusin bis loo sameynaya aadaabti wuu baray wuu u sheegay sababtay muhiimad u leedahay in alaabtaada xareysatid wuu fahansan yahay ilmaha inuu qowshiisa qabsado inay wanaagsan tahay marka ilmahan waalidka badanaa hore ka fahmaa waqtina wuu u qaataa inuu waalidkiisa fahmo waalidkana waqti uu qaataa inuu ilmihiisa fahmo insha Allah qaybta xigta waxay tahay halkan ilmahan waxa loo ogol yahay wuu kala yaqaanaa inay waqti ku xiran tahay marka haddii la dhaho TV-ga waa daawan kartaa maalintaas nus saac wuu og yahay saacadiisa markay nus saac ka dhamaato inuu TV-ga ka horkici doono ama hawshii aad u dirtay ama ahayd inuu computer qaato ama in iPad-kiisa uu ku ciyaaro ciyaar ku saabsan electronics waa waxyaabaha mar walba inaan ka digtoonaana ay tahay because screen time-ka ama TV-ga badan caruurta maskaxdooda uma fiicna marka waalidiintan way og yihiin hadalkaas way la socdaan marka ilmahooda way ogolaanayaan inay TV daawadaan ama maalintii nus saac ama labada maalin nus saac sida ugu balameen marka balantooda ilmahan way fahmayaan marka loo sheego hadda waqti waa dhamaaday ilmahan ma ooyaan because balantii lala galay soo xasuustaan waalidkiina ku caawinaya intaas meesha kale halkan ilmaha markii uu rabo maaragtay in la siiyo nacnaco kale ama jalaato ama waa taqaanaa ilmaha badana way jecel yihiin waxyaabo iska macmacaan inay maanta oo dhan cunaan waalidiintan ilmahooda waxay ku baraarujiyeen waxaad cuni kartaa macmacaana laakiin wiigi hal mar because waxaan ognahay caafimaadka dhinaciisa macmacaanka inaan iska badinin inuu faa'iido badan lahayn ilmahan marka waa la fahansiiyay sidaas wayna aqbalaan ilmahan needskooda ama waxyaabahay u baahan yihiin maskaxiyan waa laga caawiyaa si loo fahansiiyo
waxyaabo kasta iska sheegaan inayna heli karin sababta ayna u heli karinna waalidiintooda way ku dadaalaan inay fahansiyaan meeshan kale waxaa kusii dheer markii ay isqabtaan laba caruur oo walaalaa ama caruurta mid kamida uu qabto maaragtay isqabtaan ilmo kale ilmahan wuxuu yaqaanaa qaabku u dhaqmi lahaa because waalidkiisa soo baray in maaragtay la isxushmeeyo ilmaha markay yaryar yihiin marka lagu bilaabo markay sii waaweynaadaan aaday u sii fahmaan halkan oo kale labada gabdhood markay isku dhacaan walaalaha ama iskuulka waxaa la baraa halkan empathy qofkan dhibaata gaartay inuu qofkan kale kindness u sameeyo oo caawiyo ama uu support inuu siiyo because ilmahan maskaxiyana laga soo dhisay mar walbana waalidka way dadka meeshan time-ka geliyaan ciyaalkooda ya insha Allah maxaa kaloo halkana ilmahan markuu qalad sameeyo lama dilo ilmahan markuu qalad sameeyo lama caayo lama bahdilo laguma qayliyo inuu qalad sameeyo waa la soo xasuusiyaa qaladku sameeyo discipline la siiyaa waana loo sheegaa haddii uu qaladkaas sameeyo waxyaabaha dhibaatada ka gaari karta isaga marka fikirka loo dhiibaa si uu u fahmo qaladka dhacay sida uu sax karo hooyadaas ama aabahaas ilmahaas markaas xitaa saxaysa qalad walbo ilmahaas sameeyana isagoo emotionkiisa iyo dareemihiisa tixgelinaysay la hadashaa oo way u fariisataa oo way u jilbajabsataa oo habay siisaa oo way dejisaa hadduu oynayo oo marka hore ilmaha waaye waxa la caawinayo kadib aan ka hadlaynaa dhibaatada jirta ay aaminsan tahay hooyadan iyo aabaha markuu situationkan ku jirana marka haddii aad tahay waaye ilmahan sida idinkugu sheegay waxaa la soo baray siday u noolaan lahaayeen independently markay soo weynaadaan way yaqaanaan badanaa siday noloshooda ku wadan lahaayeen because protocol iyo routine iyo guidelines iyo waxay ku soo koreen qaab maskaxiyan ah marka way kala yaqaanaan waxyaabaha ay rabaan inay sameeyaan ilmahan markuu uu weynaado wuxuu kala fahmi karaa qaladka uu sameeyay inay qaladkiisa ahayd haddiina qaladkiisa ahaynna wuxuu fahmi karaa qaabka uga bixi lahaa marka isagoona fahmin wixii oo maaragtay dhibaatadu sameeyay aanan aqbalin xitaa qalad qofna kama qaadanayo marka qofka maskaxiyan loo soo koriyay bisleen sidaas u fikri karo walaalayaal halkan marka waxaan rabaa inaan example idinku siiyo markaad waalidka hadda aan ka hadlayo aad tahay the authoritative parent waalidka ilmihiisa wanaagsan oo sida naxariista la ku koriyo oo wax fahansiiyo maskaxda ka koriya iyo waalidka hore aan kasoo hadlaynay the authoritarian parent markaad tahay waalidka isaga kaligiis taliya okay marka hadda waxaan siinayaa example-kana waa ilmahaaga lagu soo sheegay inuu wax soo xaday dukaanka ka soo xaday marka qaabkee u dhaqmay hadda halkan aan ka baranaynaa marka qaabka qofkee tahay adiga iyo sidee u dhaqmi lahayd marka waalidka hadda aan ka hadlayna the authoritative parent markaa tahay waalidka ilmihiisa la socdo sida bini'aadanimada ula dhaqmo markaa tahay ilmahaaga marka lagu dhaho wuxuu xaday maxaa sameynay marka waa imaanaysaa ilmahaaga soo wadanaysaa guriga imaanaysaa waxaa leedahay adiga qaladaa samaysa maanta wixii uu qaldaa u sheegaysa inuu dukaan wax ka soo xaday dukaan wax laga xaday inayna diinteenana u wanaagsanayn dhaqankeenana ahayn meesha aan deganahana waxaas laga aqbali karin waxaasna wax la sameeyay inayna ahayn sidaas ilmahaaga ula hadlee waxaad ilmahaaga ku leedahay kale okay dukaankii nanaca ka soo xaday marka nanacaas waa inaad celisaa qofkii aad ka soo xadana waa inaad dhahdaa iga raalli ahaa waxaan kaa soo xaday ilmahaas marka wuxuu tababaranayaa wixii dhacay iyo sida uu mataqaan u wajihi karo marka waalidka wanaagsan markaa tahay waxaad kala hadlaysaa ilmahaaga xumaatada ay leedahay in wax la xado iyo sababtay u xuntahay in wax la xado ilmahaaga marka waa weli emotionally waad support garaynaysaa oo maaragtay haddii uu wax ku dhaho waad fahansan tahay laakiin still behaviorki iyo qaladaadka uu sameeyay aad ku taagan tahay ood rabtaa inaad ka saxdo waana u sheegaysaa waxaasoo kalena inuuna mar dambe sameynin inayna wanaagsanayn okay waxaa laga yaabaa inaad kula ballanto because aad wax soo xaday wiilkaygiiyo TV-ga ma daawanaysid labada wiigoo soo socoto okay waxaan ka wadaa marka example waaye ya marka sidaas waaye qaabka ilmahaaga ula dhaqmaysid okay
hadda marka example-ka hadda aan bixinayaan rabaa halkan inaan kasii wado, laakiin waa markaa tahay waalidka kale oo mar walba isaga taladiisa leh in la raaca aad rabtid oo mar walba ciyaalkaaga adiga u talisid, iyagana waxba kuma darsadaan. marka isla example-ka haddaan isticmaalno, ilmahaaga lagu sheegay inuu dukaan nanac ka soo xaday, adiga waalidkaana tahay marka, okay, waalidkan ilmihiisa markii loo sheegay inuu dukaanka wax ka soo xaday, isla markii guriga markay yimaadaan horta ilmahaas waa lagu qaylinaa. labada waalidba uma kala leexanayaan, way ku qaylinayaan. aabihiis waxaaba laga yaabaa ilmahaas inuu dilo oo siduu u dilaayo kow xitaa ka siiyo. marka waalidkan wuxuu ku leeyahay ilmahan, dukaankii wax ka soo xaday, sariirtaada kor hana ka soo deganin, cashana ma cunaysid. ya waalidkan sidaas waay. marka waa waalidka haddaan kusoo dejin doonaa videogaas haddaa rabti inaad soo daawatid. qofkan haddii aad tahay inaad isbedeshid aaday ugu wanaagsan tahay naftaada iyo ilmahan insha allah. tipska aan ku bixinayo videogaasna si fiican usoo daawo biidni illah. marka waalidkan labadan marka maxay ku kala duwan yihiin? markaad u sheegto ilmahaaga inay qolkooda tagaan inaad disho, marna umaadan sharaxin wixii qaldamay iyo siday u sixi karaan. ilmahan marka maba yaqaanaba xaditaanka iyo dhibaatada ay leedahay iyo dilaad u geysatay. marka emotionkiisa waaba kasii daraba siduu ahaayo, ooyin iyo waxyaabo kaleba hadda ku mashquulsan yahay. marka horumar ma gaarayo ilmahan. hadhowti markuu weynaadana hadda nanac loo dukaan ka soo xaday, hadhowti wax kasii daran uu sameynayaa, because haddaanba loo sheegin waxay wax ku xun tahay in nanac dukaan laga soo xado. marka sidaasay muhiim u tahay walaalayaal, inaad mar walba ogaatid markaa ilmahaaga la dhaqmaysid qaabka ula dhaqmi lahayd. marka hadda waxaan kasoo hadlay 3 parenting styles. qaabka ilmaha loo koriyana muhiimadda ay leedahay, in laga digtoonaado oo wax laga barto, oo casharada sidaan oo kaleana si fiican loola dhageysto oo loogu dhaqmo insha allah. waxaa ii dhiman the neglectful parent, waalidka aanba waxbaba kala jeclayna ii dhiman insha allah. kaasna waa soo gelin doonaa biidni illah. videoga ku xigoo noqon doonaa. haddii aad ka heshay videogan information ku anfaca, commentka hoos iigu soo qor biidni illah. haddii maaragta aad sii sheer garaysidna aadaa u mahadsan tahay. waa inoo mar kale iyo video cusub insha allah. marka waxaad leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.